تخري وعطا هاي قف بلشدة أما كبدا عكت عيارتا سيبا قبل كتقدر مروال بردن يردو مقع عقاي كوشيك استاني يغان حتى موقع قارك أن كبدا عكت واحد كقردي هير يدوان سوشيال ميديا يتي في آني تشيرين هير واحد كقردي مقع عقو وكسي نوالادو قلوبتا دل يردو عاو واحد نشار سوهلين أنو هلكن كاقا قادنو تاريخ أنو كاقا دوبنو أن دخري هالكياد كورنا لطي يا هالكياد كبير لطي وحبرشة هذه هيركي كلا دوانا هذه قو حصة يعاو وحان كورنا شاي قبل كتاب دير وحان سكولك كاقالي دوكسي الشيخ يوسف كاينون وحان دوكسي سرا كاقالي وحاي كوكو تلمامان بلشادة كوبادة عكتا حيسايسا قبل كتاب دير إن هاد هين معجسادي كوبادة عكتا انت هتكوسوك نيتسا حد قرومدا هاد سميساي تاريخ ايارتا هاي انت سميساي een taxray halkii aad ka bilowday kubada cagta kooxhi kala duwanaay aad soo ciyaartay intaad ku sugnayd garoomada sheekh bashir waxa kubada ka bilaabay kooxdi go'risan ciyaar wax loo dhinjiray alaamin waxa ay ahayd 1993kii waxa ay igu xigtay wasiirri bii ahayd kooxdi la yiraahdo universal waxay igu xigtay iftin koox badan u foo een naadi kale oo loo jiray ilays naadiyada fara badan oo yaryar baan soo ciyaaray somtel aad iyo aad u fara badan waxa bilowga dambe serbii marka ka baxay waxay igu horeysay koox sareeyo aan galo kooxda rancheris halkaas aanu galay kaalinta saddexaad wareegii ugu horeeya aan sareey ka ciyaarana uu ahaa ay igu xigtay kooxda caafi oo aan in badan u ciyaaray koobab badan la qaaday markaasaan xulka gobolka ku biiray waxaan saftay saddex koob labana laga qaaday mid aan qaadnay kii ugu horreeyay waana ku guuleysanay labada dambena waana laga qaaday halkaasa jaranjaradii saasay ahayd caafi baan naadigii ugu badnaa oo ciyaarana caafi waa in ku reegi inta kubad ciyaaray waxaad ahayd hoggaamiye waxaad ahayd qaayid kabtan hayaabii kugu layaabka badnaa intaad xirneyd calaamada kabtanimo ee ka soo mara adigoo caawa xusay u ciyaaray kooxda rangers saman final kooban isugu nimid koox ICMS looran jiray kubadda intii ay bilaabantay ilaa markay dhamaatay ee dhiin laynta goolka kamay bixin marnaba goolo uu noo dhalan waay kubaddii igu la yaabka badnaadan ciyaartaasee waxaa igu la yaab badnaa goolhayihii aan la ciyaaray kubadda eega soo jeesta wuxuu ahaa cabdiqani xaajar toobar oo caafi lahayn jiray ana markaa rangers baan ciyaaray goolhayaasa igu la yaab badnaa intii in badan fursado badan oo gool weeg ayuu iga qabtay gool ba moodiy marka sii jeestana ka timi uu hayaa cabdiqani xaajar toobar qof walba kubadda cagta waxaa ka saacida shakhsiyaadka kaa soo gacan qabtay in aad timaado stagekan maanta taariikh baa kaa ka hadhay magac iyo sumcad yaab xusay saacaa oo aad leedahay waxay ku lahaayeen taariikhdaada gacan weyn kubaddayda cagta waxaa aad iyo aad aan ugu xusayaa laba tababare tababaraha koowaad wuxuu ahaa dhoonbir kayga labaadna wuxuu ahaa cabdirasaaq axmed olol labadiinina aad kii soo gacan qabtay labadaas tababare ahayn dakhare dhalinyaro badan baa ku hamiyi jirtay maalinu inay kaa garab ciyaaraan qaar janis bay u heleen inta aan janiska u helin caawa maxay tahay farintaad halkan u marinayso caawa farintan halkan uga dirayaa waxay tahay maanta horta janis bay haysteen anana anugu haysan muraayado nalaga daawado iyo shaashado iyo satellite aan lagu soo maanaan gaaro nasiib uma na yeelan garoon roog aanu ku soo ciyaarnana nasiib uma na yeelan waqti wanaagsanna way haystaan chaanis wacanna way haystaan waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan annaga waqtigoodu waqtigayga uu ka fiicna maamulka kubadda cagta gacanta ku haya wasaaradda xidhiidhka maadaama tahay nin weyn oo magac ku leh kubadda cagta farintaad caawa halkan u marinayso farintan u diraya maamulada
كأنت كهيا أما وزارة ده النقطة أما يسدوا يا له النقطة وحنورنا يا إن يترتمضى أما قبل له النقطة أما دقمو يا له النقطة إن يترتمضى هذه جور شوكته ورجيا أي قبطان وقت رسمي هايستا إن يارسيان كوها قبل كستكر ديسن way soo gaarsiyaan kooxaha gobolada oo dhan ka dhisan jiilka dambe ma daawata balse hadda daawato kubadooda balyada istiraahada shakhsiga istiraahada uu kuma talayaa inuu kubada cagta adigoo caawa halkan ka xusay waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan kubadiisa ka hela ama sida uu qabto ama sida uu dajiyo ama sida uu la dhaqaaqo xamse sheekha waqtiyada aad firaaqada leedahay waxyaabaha aad qabato marka aad ka timaado shaqadaada iyo family-gaaga waxyaabaha aad qabato ka dakhareeyaan aw aad iga xusaya waxaan had iyo goor chaanisyadeeda aanan mashquul ka ahayn kulumiya kooxaha iyo dhalinyarada soo koraysa kubada ciyaarta inaan ku dhiri geliyo tababulsheeyo wuxu sheego aan tala iyo tusaale ku biiriyo ayan hadiyaha been balad garab jooga waxaan kama marnid siyaasada ma jeceshahay dhalinyaradii kugu dayata chaariskan u helin inay kula ciyaaraan inaad uga faa'iideysato khibradahaaga oo maqaamada ugu sareeya ee aad doonato maadaama tahay qof aqoontaadii la kubada cagta si aad dhalinyaradaada wax ugu qabato ma kaa go'an tahay se ma ku tala jirtaa maru aad iyo aad baan u rajaynayaa uguna rajo weynahay inaan ahay qof kubada wax ka garanaya aadna ugu tabaabulsho galo aanan ku soo bixi lahaa haddii aan chaanis ku ihir galo oo ilaahay la qabto tartamo dheeliyo jiro oo waqti bil saddex bilood afar bilood ku socda ayaan gobolada ka baabul lahaa degmooyinka ka baabul lahaa wareegyo caadi ah imika toddoba sannadood gobolka togdheer la yidhaahdo toddoba sannadood wareeg intuu bilaabmay sare eedahay muu bilaabmin oo muu dhammaanin alaana mushkilada jirtaana waxay tahay gobolkii togdheer haysata cid isu keenta sportiska oo wareegyada ciyaarsiisa oo ku hirgelisa inay bilow ilaa dhammaad una bilaabaan una dhammeeyaan ayaan jirin waqtina isku siisay ma jirto arrintaad caawa halkan u maraynaysa dhalinyarada kubadda cagta ku sugan adigoo chaaniska uga faa'iideysanaya waxaan u sheegayaa sportiska hadda jooga in ay sumcadii gobolku lahaa iyo waaya aragnimadayadii iyo sheegnayaantayadii aanu Hargeysa qudho koobka lagu qabto aanu sanad walba final ka tagi jirnay kii ugu horreeyay final baan ka tagay ee aan ciyaaray waan qaada laba ku xigina waan ciyaaray koob baan tagi marka waxaan aad iyo aad ugu dheer in ay gobolku sumcad u lahaa sumcadoodii la baadi doono oo ay soo celiyaan dadkana talooyin la tashadaan oo yacni sidaan wax ugu biirin lahay ayaan aad iyo aad ugu buurinay una sheegay ugu dambeyn aad u mahad celinaysaa haday tahay macalimiin haday tahay family cid walba aad isleedahay caawa halkan waad ka xusi kartaa adigoo chaaniska uga faa'iideysanay waxaan halkan uga mahad celinayaa ilaahay nagu simay ina siiyey inaynu halkan fadhiisano aadna adigu waraysato ilaahay baa mahaddaarta iska leh waxaan kale u mahad celinay oo aad iyo aad u xusaya waalidkay iyo xaaskayga iyo ubadkayga waxaan kaloo aad u xusaya wixii mowqayga garanaya wixii wajigayga garanaya iyo waxaan garanaya waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga yar yar oo halkan igu casimeeyay oo igu soo xusay inay igu waraystaan aad iyo aad baan idin salaamayaa.